wiilasha muslimiinta ah oo meel kasta ay joogaan loo gefay, inkastoo wiilasha aanan ka warqabin aan ogeyno iska leeyihiin, waan ku raxsannahay waajidi inuu na liido oo gabdho afar ah ayuuta inay aruursadaan ayna iibsadaan, waan ku faraxsannahay iska leeyihiin. Wiilashu meelay ka marta ma garan karo, ayku qudhoodan waxaan leeyahay raalli noqda gabdho idinkan xaal qaata, wixii dhacayna waxa weeyaan ku talgal ma ahayn. Cinwaankaygu wuxuu yahay raalligelin ama sabeen xir. Aan ku sabeen xirayo runtii gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo wiilasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Wiilasha isma dareensana ayaga qudhooda waxa weeyaan, dee way ka weyn yihiin wax oo ayuuta loo aruursado waxaa markaas la soo xareysta, way ka weyn yihiin ayaga, laakiin ma dareensana oo waxay leeyihiin sheekh. Waan ku taageersanaa arrintaasi, sheekadoo kaftanay ba iska ahayd kaftan wiilal aan la kaftamaayay. Waxaan aad u jeclahay wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarada ah mar waliba inaan la kaftamo, la sheergareeyo sheekooyinkooda, oo mar waliba waxa weeyaan aan u furo qalbigayga ayaan iska jeclahay. Marka ayagana allaha barakeeyey, mar waliba waxay soo qaataan waxyaabaha oo markaasi kaftan iska ah. Aniga afar gabdho ina ayuuta aruursadaan oo wiil qurux badan ay guursadaan, lala jooga aan guursanin, gabdhaa jooga aanan guursanin, waa wax isku darsateen oo ku heshiisiino, waad maxay ahato iska habaysateen, wax nooca ku imiday ahayd. Marka wax arrin diimeed an laga dhigo ama in laga doodo ama in mawduuc loo soo qaato ama gabdhihii lagu dacaydeeyo, subxaana allah, yacni arrin aad iyo aad runtii aad ii taabatay, ugu xumaaday. Marka gabdho waxaa idin leeyahay xaal qaata, wiilashana waxaan leeyahay isma ogidiina, laakiin idin qudhiina xaal qaata. Oo adoo rag ah in afar gabdhood ayuuta kusoo aruursadaan, ay kugu guursadaan, ay ku xaraystaan, waad ka weyn tahay adigu qudhaada, laakiin isma ogid. Markaasuu leeyahay maxay leeyihiin alaabti hindiya meeshaan ka bilaaban doonta waqti dhow, waa gabdhaha xoolaheen wax badan ay ku yaaceen, waan ku yaaci doonaa. Subxaana allah, ay kataa meeshay meel ay ka martay ma garan karo. Marka waxaa idin leeyahay anigu beriyaan ka ah hadalkaasi, kaftanuna iska ahaa, waa hadal diin aan shaqi iyo shuqal aan ku lahayn. Waa dee waa hadday yeeli lahaayeen oo inay is-ogolaadaan, meeshaasay ku imaatay. Wiilasha hadday gabdhaha hadday is-ogolaadaan unbay ku imaatay sheekhadu, oo gabdho is-ogol oo ku sabraayo hal qof raalli ku noqonaya, hadday jiri lahaayeen adduunka nabad buu ahaan lahaa, saasay ku imaatay. Laakiin guurka gabadha in lasoo doonto, lasoo raadiyo, shareecada islaamka ma aqmarayno, oo fikir cusub oo diineedna lamaana imaanin. Marka waxaan leeyahay wixii dhacay waa qalad, waa gef oo loo gefay gabdhaha muslimaadka ah meel kasta ay joogaan, bal wiilasha muslimiinta ah oo meel kasta ay joogaan loo gefay. Inkastoo wiilasha aanan ka warqabin aan ogeyno iska leeyihiin, waan ku raxsannahay waajidi inuu na liido oo gabdho afar ah ayuuta inay aruursadaan ayna iibsadaan, waan ku faraxsannahay iska leeyihiin. Wiilashu meelay ka marta ma garan karo, ayku qudhoodan waxaan leeyahay raalli noqda gabdho idinkan xaal qaata, wixii dhacayna waxa weeyaan ku talgal ma ahayn.